مايركا عاصمة سومالي لان اي هرقيسة عبد الرحمن محمود عيديد سولتيكو احنا مرشح مرلبات اترتمية كمين نقشدة قولها ديگان كي عاصمة هرقيسة ايامان تامر اولاها لي تلفيشن كوريال وحاو قودها شعبيقا مقالد هرقيسة وقو باقي ان اي قعوديا نباد قليو شعبيقا عاصمة يقودها شعبيقا سومالي لان بوحان لي هاي دوشد مهم بينات هاي waxaan u baahanahay inay soo baxaan xilibaano baarlamaan iyo kuwa deegaan ka marka ka bacda isto doonaan ay maayo doonaan waxaan shacabiga leeyahay bari doorashadu waa muhiim bay qof kasta u tahay oo Soomaaliland ah waxaan leeyahay diko nabada oo nabadgelyo ku codeynaya oo ku yugeysayeen in aad doorashada u soo wada baxdaan oo dhamaantii doorashada wada timaadaan oo aad codeysaan qof waliba qofka uu jecel yahay qofka uu niyadda ku hayo inaa u codeysaan idinkoon isriixayn idinkoon istaabanayn inta sharaxaniba waa walaalihiin qof walba qofkii aad go'aansatay inaad u codeyso oo si nabadgelyo ah ku codeysaan geesta kale Mayr Solteko ayaa shacabiga magaalada Hargeysa faray in aanay iibin kaararkooda codbixinta balse codkooda ay siiyaan cidda ku habboon Mayr Solteko ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashiisa kala degan xaafadaha magaalada Hargeysa ee maalmihii u dambeeyay ololaha sida weyn isugu soo baxay man taageerayaashayda waan u mahadnaqayaa isu soo bixi ballaadhan ay sameeyeen subaxyada ay sameeyeen ololihii ay sameeyeen dhog to dhog ay sameeyeen taageerayaashaydu dhamaan degmooyinka caasimadda iyo degmooyinka ka baxsan ba way joogan waxaan leeyahay in dhamaantii ma maanta u soo baxdaan codaysaan aydan isku halhalayn waxaan idin ka mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee ololaha uga qayb qaadateen taageero lama wada gaari karo maayakii magaaladaan ahay intay taageersan aad bay u badantay waxaan leeyahay ciidan soo gaari waayay ciidan soo gaaray ciidii fariintaydu soo gaadhayba in aan maanta u soo wada baxdaan aa u soo aa u codaysaan waa doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka oo isku sidkan waxaan aad ugu codsanayaa taageerayaashid inaad subaxdii soo kalahdaan kuwiyada si aad u gashaan hore codkana bixisaan insha Allah taala Maxamed Xasan Horeal TV Hargeysa.